iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayaan abaaraha daraneysa oo wajahay gobolka Tagdheer iyo deegaamada hoos yimaada ayaa haddana deegaamada qaar kood xilligan waxa gabaabsi noqday baadkii iyo biyihii taasoo dad badan oo ku dhaqan deegaamadaasi ay haatan haraad la ildaran yihiin hay'adda Islaamiga ee East Africa Welfare Association Development ee loo yaqaan IWAD oo fadhigeed yahay dalka Ingiriiska ayaa booyada biyaha gaarsiisay qaar ka tirsan deegaamada ay afeeyeen abaaraha baan ee xilligan soo wajahay gobolka Tagdheer deegaamada ay dhanu biyaha gaarsiisa ayaa kala ah Hambabali, Unuule, Ina Cabdijoof iyo Kalqurun kuwaas oo dhamaantoodba ka tirsan gobolka Tagdheer waxaana deegaamadani ku dhaqan dad ay ka muuqato diifta iyo darxumada ay xilligan ku keeneen abaaraha ka jira gobolka Tagdheer abaarta iyo biyo la'aanta deegaamadani ka jirta ma aha oo kaliya mid saameysay bini'aadamka deegaankaasi ku nool balse waxaa kaloo yana xilligan ila daran abaarta jirta xoolaha la dhaqday iyo xayawaanka duurjoogta ah oo iyagu haraad daraadood soo galay tuulooyinka ay dadku ku dhaqan yihiin xilliga ay hay'adda IWAD gaarsiisay booyadaha biyaha ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa dad noo sheegay in biyahan ay ugu aroor tagaan dhul ay u socdaan saddex habeen taasoo mararka qaarkoodna ay noo sheegeen inayba ku hungoobaan deeqda biyaha ee hay'adda IWAD gaarsiisay deegaamadani ayaa iyagu wax weyn ka taray baahiyihii halkaasi ka jiray iyadoo dad iyo dunyaba ay ku diirsadeen biyahan ee hay'adda IWAD gaarsiisay deegaamadani waa kuwan qaar ka tirsan dadka deegaamadani ku dhaqan oo ka hadlaya xaaladooda iyo duruufaha abaartu ku keentay iyo weliba iyagoo u mahadcelinaya hay'adda IWAD ee deeqda biyaha gaarsiisay markaa waxaan ka loo yimid biyo gerinka maanta dambe ilaa casarkii biyaha loo yimi ka soconaya ay wadeen odayaal hay-adda IWAD ay ka socda ayaa loo yimi kuwaasoo imaka magaalada gudaheeda lagu shubayo iyo baraagaheeda Hambabali reer Hambabali haddaan nahay waanu ka mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadleh waanu ka mahadcelinaynaa dadka loogu deeqay ee intaas ku soo hawshooday iyo wixii la mid ah ee loo soo gurmiday abaaraha naga kaalmeeyey ee dadkooda walaalaha jilicsan ka kaalmeynaya biyaha iyo baadka labadaba waan uga mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadleh si fiican ayaan ugu mahadcelinaynaa waan ugu ducaynaynaa waxaan kula mahadcelinaynaa dadka wada ee ka shaqeeyay ee dhibaatada la soo maray ee soo gudbiyay oo noo keenay ayaanu iyagana u mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadleh jisa allahukum jisa allahu khayr Ilaahay ka jisa siiyo intii ku soo hawshatay intii loo soo gudbisay biyaha hadday noo yimaadeen laba booyadood bay ahaayeen mid baa maqsumaysaa tii kalena waanu israjaynaynaa inay dhaqso noogu timaado waxaanu codsanay labada booyadood mid marka hore inaan laftaaba lagu tala gashanaa markii aanu noo yimaadeen qolada waxaanu ka codsanay magaalada oo lagu ooman yahay iyo deegaankeeda oo ballaaran iyo dadkii iyadoo soo guurtada hawd ka soo noqotay iyo tawaqooyin ka soo guurtay bay isugu yimaadeen sidaa darteed markii aan eegnay waxaanu codsanay labada booyadood inaanan dhaafin ee nolol shubo markii ay booyadii qolay waxba lagu tari waan waxay ay meesha ku jiray horana wax dadka naafa u wada gaadhaya ay noqon waayeen annagoo ka warabayna halkay aan joogno biyaha noo yimi oon ka mahay celinay booyada tuulada Hambabali aan joogno oon ka mahay celinay waa noo yimaadeen raarraad lagu qabay ballaaran oo kuwa miyiga magaalada qabeen oo baahiduna fara badan tahay baad hadday tahay biyo hadday tahayba ayaanu sidaa ka mahay celinay oo aanu ku helay labada booyadood ee lanoo keenay waxaan codsana wixii lanoo heli karaba iyo wixii deen hayna siiba dabadiyo gudeeda magacayga magaalada waxa laadaa Unuule magacaygana waxa laadaa Asir Cabdixasan xoolii waa kuwaas way xayeeshee dad iyo duyaba waan liidanay waxa laala waxay cunaan iyo waxaanu siino cunto iyo biyo midna uma hayno yahaydaas ma filka hadduu waxaanu ka codsanaynaa inay cunto iyo biyoba si deg degan ula soo gaaraan ahida biyaha boqolkiiba boqol bay maraysa haddaan ku idhaaho boqolkiiba boqol way dhaaftay ama xad bay ka badan tahay yacni kuma dambaari markaa wax aanu baabuur ka shubanna mooyaane wax kale kuma cabna maasha aqor xadkaa markaa biyaha baahida biyaha maraysaa sidaasuu heer saray tan aan noo keenteene dee yacnihii samafalka ana waanu gudoomay aana mahadle waa laynuku mahadnaqayaana soo gaarsiisay soomaalilayna abaarta haysata iyo biyala'aanta haysata ka mid un baanu anagu de dheeraad kama inay wataa soomaalilayn badee abaarta haysata iyo biyala'aanta idinba de waogta soonay adaalkeeda ma tageeradaasoo aa soo qadisaan oo dadweynaha sidaa ugu keenteen usoo gaarsiisaanna waa idinka rajaynaynaa waana idinku ducaynaynaa baahii way u dhanta
فيه دادت كجرجال كجرجال وجيسنا يا إسلام تقول لو جبهاني أنا ومقلي سان وأركي سان الدنيا ده نكوا ساوجو في الروم وأكو هالك تاعن وادركتا يمكن يجو بركدة تشوكا بانك تعالى كوهي دت كوفر جودي أما وحسينا يا كده أول بويالين بهدود دت يخر دت يخر بويالين إلى هاي بنا لو جبهاي بهاي قام بلادنا لو ما بهاي سلاسان كارب حسن عالين أو كتر سن هاي ده إوادا أيهوش شيء دت كي دقد لجارسيه إن هاي ده ده أي كده دالي دوم تقصيد أيوسي وده لهاي كلمة ده أي كارسينه يسوع دت كايا باروه ساميان يسوع كقعد صدي مدة مسلمين تانا إلا سو جارسيه دت كني جرجر دك دجا وقدام بنتي أبارت حلي جني سوى شهادة قبل كتقرير يا قبل ذاك لا يسمع للانقار كود أي أحمد كسيدر يسمع لين بمالين تقدم بيسات تصدد كديجا مدن يكون غني أيوب بهين هذا الرحمة كإلهي دين كلمة دق دقا أو عنتي يبي محمد عود محمد شبكة عالمي جود ون نيوز برع